marka hore mudaynayaal iyo muxuu ahaay marwooyin iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay kulankani aad baad muxuu ahaay u salaamantihiin waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulley mawduuca waxaa aad u qaadaa dhigay saaxiibkay iga horeeyay oo muxuu ahaa runtii si wanaagsan oo historical perspectives iyo siday muxuu ahaay kalaan politicization-ku u bilaabmay ama moogtay in qabiilka la muxuu ahaay la siyaasadeeyo oo moogtay u dhaqankii iyo nidaamkii uu ka fogaado loogu talagalay soo jiraanka ahaa inuu ku dhaqmi jiray muxuu ahaay waxay noo soo qaadaa dhigay oo nooga hadlay xasan xalas marka anigu kulley wax yar un baan ku biirin doonaa oo aan moogtahay ah dhinaca muxuu ahaayey aan odhan karo muxuu ahaay waxaan u qaybinay runtii mawduuca kalaanism oo aan u moogtahay runtii aanu idhi muxuu ahaay tolnimo aan tribalism dadku inay kala fahmaan waxa tolnimadu ay tahay iyo waxa ay qabyaaladu tahay waxa asalkee aan dee aan laga guuraynay soo jireenkee dhalashada ah iyo waxa dhaqankee ama fool xumayn kara ama wanaajin kara taa inaan kala saaro marka anu kulley waxaan un qaybtaydu noqon doontaa conceptual understanding dhinaca moogtahay inaan fikriyan fahamno muxuu yahay muxuu ahaay qabiilka iyo qabyaaladu maxay ku kala duwan yihiin ama tolnimada iyo muxuu ahaay qabyaaladu maxay ku kala duwan yihiin dabcan qaybta dambena waxaa ka hadlay walaal muxuu ahaa saaxiibkay oo kalaan politicization historical perspective ahaa marka haddaan qaybtan usoo laabto muxuu ahaayey waxay noqonaysaa tolnimo iyo tribalism dabcan muxuu ahaay labada moogtay arrintani way wax badan waxbaa iskaga moogto laga yaabaa inay moogtahay qaybo badanoo muxuu ahaa laisbarbar dhigi kara ay jiraan oo waxaa laisbarbar dhigi karaa tribe iyo tribalism wala muxuu ahaay waa iska soo horjeedaan tribekuna waa wax jira qabiilka qabyaaladuna waa wax ka duwan weeye clan iyo clanish ama clanism iyada lafteeduna waa arrin muxuu ahaa iska soo moogtahay laba fikrad laba kala duwan weeye sida race iyo racism ay u kala duwan yihiin moogtahay in qofku dee race uu ka soo jeedaa qowmiyad buu ka soo jeedi karaa afrikaan ha noqdo ama asian ha noqdo carab ha noqdo ama moogtahay midab casaan ha noqdo ama moogtahay muxuu ahaayey indabluya ha lahaado ama bool hayr ha ahaado moogtahay muxuu ahaayey timihiisu ha ka duwanaadaan dadku races moogtahay way kala duwanaan karaan ama indha yar ha ahaado ama hindi ha ahaado waa qowmiyado kala duwan weeye laakiin taas waa sidii ilaahay u abuuro nina joyskeeda ma leh laakiin waxa mushkiladu noqon doontaa marka muxuu ahaay arrintu raasiisam noqoto oo idhaahdo qowmiyaddaydaa ka sarraysa inta kale ama muxuu ahaay midabka cad baa ka sarreeya midabka muxuu ahaay madow marka arrintu noocaa noqoto ayay fool xumaanaysaa laakiin marka cid waliba sideeda lagu ixtiraamo sidii ilaahay u dhaliyey maxaa yeele isagu ma uusan doorane de waxa weeye sharaftiisi iyo qiimihiisii buu lahaanayaa sidaasi la mida unbay qabiilka iyo qabyaaladuna u kala duwanyihin marka qabiil la yidhaahdo qofku dee qabiil buu ka soo jeedi karaa aabihii isagu ma dooranin muxuu ahay aabbaa moogtahay dhalay uu ka soo jeedaa laakiin muxuu ahay marka arrinta qabyaalad loo bedelo taasun baa markaasi ay muxuu ahay ay fool xumaanaysaa dhaqanka ayaa fool xumaynaya ama fiicnaynaya ma aha moogtahay qofku wixii uu isagu dhalashadiisu ahayd waxba moogtahay door kama laha runtii marka tribalism laga hadlayo ama qabyaaladda laga hadlayo dabcan waa primitiform waa moogtay waa halkii ugu horreeya bini aadamku moogtay wax ka soo bilaabay dabcan qoys keli hatuu bini aadamku sidiisa markii sii hore ahaa marka hadda waa inay isxidhiidhiyaan oy moogtay muxuu ahay qoyskii ay markaasi muxuu ahay inay isku xidhnaadaan oo dee duruufta khasbaysa had iyo jeer saasi markaasi waa qaabkii ugu horreeya bini aadam iskugu xidhnaa inay moogtay dhalasho haddii wax kale aanay ku kala duwan yihiin aysan jirin inay dhalasho ahaan markaasi ay isku xidhiidhiyaan marka laakiin waa qaabka ugu hooseeya ee bini aadam uu markaasi isku xidhiidhiyo marka inta loogyahay ilbaxnimada bini aadamka haddii markaa muxuu ahaayey markaa qaybkaas marki las ideology laga dhigo ayay markaasi fool xumaanaysaa laakiin definition ahaan waxa weeyaan simbali muxuu ahaay waa genealogical perspective waxa weeye waa inward identification of someone through an exclusive male based claim of assumed common ancestorship macnaha waxa weeye qofku inuu idhaahdo awow baanu isku moogtay ka soo wada jeednaa oo masalan ama odaygii moogtay dhowr iyo tobnaad labaatanaad soddonaad kontonaad boqolaad there's no difference inaad boqol ka dhigto iyo inaad labaatan ka dhigto ama inaad soddon ka dhigto ama toban ka dhigto it is the same moogtay wax difference oo udhexeeya ma jiro inaad odaygaas moogtahay la aaminsan yahay inay dadku ka soo tafiirmeen ama qoomkaasi ka yimiday una tidhaahdo muxuu ahaay kaasaan ku abtirsadaa ood moogtahay isku raadsataani
iyay noqonaysaa markaas muxuu ahaay inta daba inta kale aad tiraahdo way naga duwan yihiin oo moogta ya way naga duwan yihiin dabcan soomaalidu dhaqan bay u lahayd laakiin dhaqankaasi aan dana waxba khasbayay moogtahay soomaalidu waxa moodaa markay geeyigan i degtay de qoomiyado badan bay muxuu ahaay ku soo muxuu ahaay la ku soo biirtay ee qoomiyadahaas oo diin ahaan laga yaabaa inay ka duwanaayeen baa suuragala markaas cadawguna uu badnaa kala dhex geli karaay marka waxay noqotay in qofka identity-ga lagu garan karaayo noqdo inuu abtirsado oo ilaahdo inay hebelid ayaa tahay marka halkii ay markaa layskugu yimaadee dadku ku soo muxuu ahay ay abtirsiinta iskugu timaado uun dee markaa laysku garan jiray markaa qofkii identity bay u ahayd oo mar haddaan qoraal kale jirin si kaleoo laysku fahmaana ay moogta yar tahay waxay u ahayd identity-ga keliyaate ay isku garan jireen laakiin marka taasi laga dhogo moogtii laysku takooro ama reer hebel muxuu ahay reer hebel layskugu qaybiyo taasi markaasi arrintu way fool xumaanaysaa marka halkan anigu runtii waxaan aad uga yar hadli doonaa un tribalismka iyo tolnimo dubcan erayga tolnimo waa soomaali erayga tribalismna waa muxuu ahay english koley tolnimo ingiliishideedaas macnaheedu inta badan kingship waa laga yaabaa in noqon karto laakiin haddana way ka qoto dheer tahay erayga soomaaligii muxuu ahaayey erayga marka english ama luuqadda kale ama qabiil iyo qabyaalad markii carabiga xitaa qabiil iyo moogtahay qabiila markii la yidhaahdo carabi markii lagu laabto way moogtaha way ka yar duwanaysaa ama cashiira ama casabiya waa laga yaabaa inay muxuu ahaayey sida uu moogtahay ibnu khaldum uu ku micnayay inay casabiya iyo moogtahay xoogaa isu soo dhowaanayaan marka maxay tahay tribe-ka waa group of person form in a community claiming descent from a common ancestor waa moogtay waa dabcan intaa moogtay sidaa iyaga ingiliishkuba qoraan inta badan saas unbaa lagu qeexaa waxay noqon kartaa any various system of social organization comprehensive in local villages bandis districts lineages or other groups sharing common ancestry language culture and name iyay noqon karaa marka qabiil laga hadlayo muxuu aa dad moogtahay moogtaha meel degaan wada degan muxuu ahay laga yaabaa inay moogtahay dhaqan iyo moogtahay af iyo wax walba wadaagaan abtirsiinna wadaagaan magac moogtahay ka dhexeeyo ay wadaagaanna uu jiro taasaa markaasi suuragala in muxuu ahay lagu micneeyo intaa markaan dhaafin runtii marka muxuu ahay xagga iminka markaa waqtigan ma odhananka la eego tribalismku waxay maa tribe-ku waxay ku hadheen uun meelaha uu state-ku aanu jirin ee moogtay aanu muxuu ahay aan ka jirin dowladnimadu aanay aada u gaadhin inta badan meelaha xuduudaha labada dal u dhexaysa oo inta badan ay ku yar tahay moogtay awoodda dowladnimo ay daciifka ku noqoto unba moogtay ku koraa muxuu ahay unba la yidhaha qabiil waxaa jira masalan mandiqada bakistan iyo mid waad maqashaan haddii jeer meelahan ay dhibtu ka taagantahay bakistan iyo afghanistan u dhexaysa waa dhul iska cidlaa oonay moogtay midna aanu maamulin waxaa la yidhaha tribal area tribal area oo qabaail unbaa iska degan qabaailkaa cid kastaa geli karta ciddii dan lihiba markaa way ku dhex dhuuman kartaa markaasi waa dowladnimadiibaa markaasi ku daciifa marka markastoo ay dowladnimadu daciif noqoto qabiilka ayaa markaasi xoog badanaya qabyaaladda ayaa markaasi xoog badanaysa maxaa yeele dadku iyagaa regrouping qaabkooda isku abaabulayo isku moogtahay muxuu ahaa isku nidaaminaya inay muxuu ahaa maamul yeesha maxaa yeele waa solidarity hadii jeer waa loo baahan yahay bini aadamku inuu moogtahay isku ururo qaab uun iskugu ururo marka qaabkii wanaagsana ee ka saari lahaa ilbaxnimada iyo wanaagga ku dhisnaa hadduu waayo ama diin muxuu ahaaye ku moogtahay hagaajisa hadduu waayo marka wax noqonaya inuu qaabkii isagu doortay markaa uu dee duruuftiisa ku maarayn karo uun markaa uun muxuu ahaa isagu uu raadsado marka ibnu khaldum wuxuu ku macneeyey arrimahan masalan tolnimo markaa la eegayo arrinta tolnimada wuxuu ku macneeyey social cohesion casabiya ayuu ku macneeyey casabiyada as a fundamental bond of human society and the basic motive force of history macnaha wuu jiri jiray kuli casabiya in dadku qaabkaa iskugu yimaadaan sidau isagu markaa ku qiimeynayana waa nin ijtimaaci waa ibnu khaldum nin filosofer oo moogtahay culuum alijtimaaciya bini aadamka aada u daraaseeyey buu ahaa kutubtiisuna dhinacyo fara badan oo xagga social sciences iyo economicskaba aada ugu xeel dheer oo iminka xitaa falsafadiisii aada loo soo qaata ayuu ahaa marka wuxuu yihi necessary ma aha buu yihi moogtay dadkan muxuu casabiye iskugu imanayaay inay blood relationship yihiin oo af ka soo wada tafirmeen it's not necessary wunda deegaan uu ka dhexeeyo muxuu ahaayey maamulkoogii isku darsaday kadibna dan wadaagoo muxuu ahaay saas howlahoogii moogtay isku nidaamsaday unbay markaasi noqonayaan dabcan taasi way soo jiri jirtay soomaaliyana meelo fara badan bay moogtay ay ka jirtaa had iyo jeer way soo jiri jirtay marka haddaan iminka usoo laabano community relationship-ka xidhiirka bulsho haddaynu muxuu ahaa eegno inagoo markaasi ku qiimeynayna bal inaan qabyaaladii iyo qabiilkii kala saaro inagoo markaasi dhinaca ka eegayna waxaan markaasi soo qaadan karaa saddex arrimood saddexda arrimood ee ugu waaweyn waxa weeye the lineage kinship or blood relations
blood relation iska dadkii xireenka uu ka dhaxay muxuu ahaayay dhiig uu ka dhaxeeyay ee dhiiggu laba arimood baa u noqon karaa mid dhalasho muxuu ahaayay dadku ay abtirsiin iyo dii qoys wadaagaan uu noqon karaa wuxuuna noqon karaa mid muxuu ahaayay dadku ay tolnimo ka dhaxayso oo moogtahay haddana isku darsadeen oo dhiig wadaag yihiin isla dhiig baxaan necessary ma aha dadka isla dhiig baxaa inay dhalashana wadaagaan taasi soomaaliya meelo fara badan oo ay ka jirtaa waana very common way inay qofku muxuu ahaa ula dhiig baxo intu meel iska soo dego u yidhaahdo waan inla dhiig baxayaa diyadan wada baxsanaynaa tol baynu nahay tolnimo cusub markaasi oo by choice isagu ikhtiyaarkiisa ku doortay sidaasi ku abuuranto waa wax jiri karo soomaaliya geeska gees ee dhaqanka soomaaliyeed ka mid a ayay ahayd marka ee qaabka diyada ee blood moogta ama wada bixinta ama moogta in muxuu ahaa xiriirka dhiigga ee moogta dadku dhalasha ahaan ay wadaagaan labadaa qaybood way jiri jirtay marka soo kinship ay noqon kartaa markaasi xagga marka tol markii la eego runtii kelmaddaasi tolnimada marka la eego oo ninku iyo tolkiisu waa kuma tolkiisu waa intii la diya baxdee dhiigga la bixisa weeye ciddii gurmad iyo gargaarba uu ka hela weeye kaasunbaa tolka u ahaa markaas hadduu cid kale ku darsada iyo hadduu intii dhalasha ay wada wadaageen ay moogta u ahaadaba waxay ahaan jirtay un moogtay tolnimadiisu waxay ku xidhnayd un cidda dhiigga iyo markaasi ay wada wadaagaan iyo muxuu ahaayay wixii dhiba ay iska wada ilaaliyaan kaasun bay ahaayeen ee dhalasho keliya necessarily kuma xidhnayn sidaa uu ibnu khaldunba sheegayo ee necessary maaha inay dadku isku dhiig ahaayeen inay moogtay xidhiir casabinimo oo moogtay tolnimo gargaar iyo gurmad uu ka dhexeeyo ayuun bay ahayd marka labadaasi markaynu ka hadlayno dee halkaasi haddii moogtay uu moogtay tolnimada asalkeeguba u ahaa isbahaysi noocaasoo kale oo isla dhiig baxa uu ahaa dee markaasi halkaa qabyaaladii muxuu asalkeegu ahaa in oday laga soo wada tafiirsamo oo tafiirta halkaa abtirsiinta laysku garto dee markaa halkaasi way ka baxaysaa oo halkaasi way daciifinaysaa oo taasay dilaysaa inay dadku intay isdoontaan ayhaa intuu deegaankiisii bedelo uu meel kale u guuro oo moogtay ama daaqsinberi u tegay ama muxuu ahaayay uba u arkay moogtay inuu nin moogtay suldaan wanaagsan oo cadaaladii meesha uu ka taliyo iska garab dego iska dugsado yidhahdo dhiiggana waa idinla bixinayaa saasaa iska ama intuu gabadh ka guursadaba halkaa iska degoba saasaa iska dhici jirtay marka taasi haddii la yidhaahdo uun totali dadku qabiilku waa un moogtay abtirsiinta hebel iyo hebel ee moogtay diagonalka muxuu ahaa laynkaa keli haatee xidhiirsan uu keliya noqdo markaasi dee taasi way burburinaysaa markaasi qaabka xitaa taariikhda xitaa beeninaysa oo ummadda soomaaliyeed sidee u degan tahay haddii historically loo eego oo analysis lagu sa taxonomy lagu sameeyo muxuu ahaa dhalashadoodiiyo meeshay ka soo kala jeedaan wax badan baa muxuu ahaa iska bedelaya shaxda moogtay qabiilada markii la eego marka noocaasi runtii waa mid jirta oo dee taariikhdaasaa beeninaysa intan dambe ee muxuu ahaa qabyaaladda foolxuni soo baxday unbaa laga yaabaa affiliationkaa dadku aanay bedelin oo ay moogtahay dee midulio meeshiisii uu ku moogta engejistay waa iska suuragal laakiin berigii hore dee movementkaasi uu jiray bini aadamka ee soomaalidu geeska gees moogta ay iskaga tallaabi jirtay way jirtay markaa saasay muxuu ahay tolnimadu tolnimadu markaa organizationka ugu yar weeye ee markaasi muxuu dadku iskugu muxuu aha yimaado ee uu moogtahay diyada iyo moogtahay dee ku wada bixiyo weeye waa unitka social unity unitka ugu yaree solidarityga kaas weye kaasun bay moogtahay tolnimadu markaa micnahaasay sheegaysaa inay dadku qaabka iskugu habaysan yihiin marka taa marka laga eegayo dee qabiilkii uu ka baxayaa markaas qabiilkii markaa meeshaasi uu ku moogtay burburayaa haddaynu hoos uga daadegnana oon idhaahno moogtay intii blood relations ka dhexeeyay qaraabada ahayd intii qaraabada ahayd ee dhashay lafteedii haddaan u nimaadno dee haddaynu moogtahay saarno muxuu ahay halbeegga qabiilka haddaynu ku eegno dee xitaa qaraabadii qaraabo isku noqon mayso qaraabadii isdhashay ee muxuu ahay qaraabo isku noqon mayso oo markaa dee hooyadii reer bay ka soo jeedaa abtiyaaladii reeray ka soo jeedaan reer mucaygii reer kaluu ka soo jeedaa ee markaa haddii aan sidaa idhaahdo dee waxay noqonaysaa moogtahay ama caruurtaydii cidbaa moogtahay reer abtiyo ah ee markaa waxa weeyaan de way lumaysaa toota qaraabadii meesha way ku burburaysaa markaas qaraabanimada iyo qaabka laysku xidhiidhinayaana dee waa tiirka ugu adag qoysku sidiisaba waa tiirka ugu adag ee bulsho weeye ee ilaahayna adkeeyey weeye ee ilaahayna faray inaan muxuu ahaay runtii lays xidhiidhiyo oo muxuu ahaayay sidaas ee dadku moogta kii gooyaana uu yahay nin ilaahay gooyey kii xidhiidhiyaana uu yahay nin ilaahay xidhiidhiyey waa tiir adag weeye marka haddii moogtay la yidhaahdo adeerkaygii muxuu ahaay ama ninkaan iskugu nimaadno 15 isku abtirsanno abtigay buu iga xigaa dee wax weeyaan waa foolxumo inteeda laeg weeye foolxumo inteedii laeg oo moogtay realitygii qofkii uu moogtay iska moogtahay wa micnaha waa nacasnimo waa caqligii ugu hooseeyey weye ee bini aadam gaaro buu noqonaya markaas hadduu yidhahdo moogtay waxaan takoorayay habar yartay fiiriga moogtay sida diinta u adkaysay sida diinta u adkaysay waxa weeye inuu qofku inuu muxuu qofka ugu xaq badan bini aadam inaad xidhiidhisaay waa kuma waa hooyada weye soomaa ya nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey yaa iigu xaq badan inaan xidhiidhiyo bini aadamka nool arladan ku nool
عدي دوني بها هاته ده وحنا قلنا يا محمد هو يده سما مركز سوينا دنا بتصمم من سوري هو يده يا كحجة هو يده يا كحجة بينما أفراد كيبو يحري أبها أم بامر